xildhibaan axmed cali maxamed sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley oo maanta si gaara wareysi u siiyey telefishinka caalamiga ee karsan tv ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamo ka tirsan gobolada bari ee soomaaliland waxaanu xildhibaanku sheegay inuu gobolka gabiley si baaxad leh uga qayb qaatay taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee la caawinayo waxaana hadaladiisi ka mid ahaa abaartana waa abaar caama oo runtii dadka wada saameysay dad iyo dunyaba waxase ay u badan tahay iminka culays badan oo gobolkii gabiley fuushan oo dadkii barigu dhammaan boqolkiiba toddobaatan waxa ay dulsaar ku yihiin deegaankii gabiley waxaa alxamdulilaahi dadweynihii gabiley iyaguna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen soo dhoweyntii iyo martakashintii lagu yaqaanay waxa weeye dadweynaha reer gabiley waajibaadkoogii way ka soo baxeen waxaa ka markhaatiya dadka soo guurtada oo mar walba u mahadnaqaya taasoo aanu dadaal badan runtii ka maamul ahaan aanu muujinay dhanka kale axmed cali maxamed sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay saldhigga military ee imaaraadka carabtu ku yeelanayo magaalada berbera sida daa walbada ka dib ay u door biday ee ay shirkadda weyne db worldka ay uga qayb qaadanayso ballaarinteeda dhinaca kale ee militarina waa wax runtii xataa dhinaca hadday gaashaandhigga noqotay haddii ay noqoto militarigaba faa'iido badan u soo kordhinaysa hadda waxay ka qayb qaadan kartaa waxa weeye kor u qaadidii waxa weeye tayada iyo tirada ciidanka qaranka somaliland oo wax badan ka faa'iidi kara dhaqaale ahaana de dowladda kolley wax badan bay ka kabaysaa marka wax laga shikiyo ama laga sasamaahay waa in lasoo dhaweeyo sidoo kalena waxau xildhibaanku ka hadlay si xilbar ee ka taagan soomaaliland ay xukuumadda soomaaliland go'aan ka soo saartay go'aankaasoo ah in adeegyada saad iyo idahab la joojiyo wixii ka yar $100 waxaanu xildhibaanku sheegay inay talabadaasi tahay mid wax ku oola waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaase aan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo runtii dee markii shacabku cawday sameeyey inay iyaguna talabo qaadaan waxaase muhiima in istaraatiijiyadda lagula dagaalamayse xilbararku aanay maalin iyo hal habeen naga ahaanin laakiin ay noqoto meelaha wasaaradda ay khuseeyeen inay aada uga shaqaysiiyaan oo ay ka fikiraan waxa weeye inuu deganaado mar walba waxaa tusaale noogu filan jabuuti oo kale waad iga arkaya dee waqtigii haddaad 1970 ay qaateen ilaa iminka waa sidii uun sixirkaasi marka taasa laynoogu baahan yahay in ka somaali ahaana aan ku dhaqanno oo aana ilaalino waxa weeye sixirka oo meel istaago shacabkuna ayna wadaneed muujiyaan oo ka maanta ilaahay qani ka dhigay ee shirkadiisii sare u kacday ee waxa weeye taajiray ciddu ka taajiray waa shacabkanu in hoos loo eego oo kaa miskiinkii marka uu cawdo hada isagana waxa weeye idinkaartu way ka dhacaysa marka runtii dhammaanteen aan isku wada naxariisano xukuumadduna waxay xukunka u haysaa in wixii qalad iyo deelqaaf ee ama shirkada ku kacayso ama qof qalacni ku kacayo uu qabto oo shuruucda loo dejiyo in lagu dhaqmaano waa waajib sicirka intaa uu gaaro hadduu ka sii bato de baqarada la isugu soo gelaya cabdilaahi raashid telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa